munaasabadan ayaa ahayd sagootinta macalimiin ka yimid kuliyadda tababarka macalimiinta JETAG, kuwaasoo bil iyo in ka badanba wax ka dhigayay dugsiga sare ee Gambola. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka kuliyadda tababarka macalimiinta JETAG, maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Gambol, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ardayda dugsiga sare ee Gambol, Cabdiqani Cabdirashiid Maxamed Abwaan Ciiro, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadan. Xafladan oo maanta inooga qabsoontay hoolka dugsiga sare ee Gambol, waxaan ku sagootinaynaa macalimiintii saddexda asbuuc ee la joogtay oo ka socotay kuliyadda tababarka macalimiinta ee TEACHIC. Macalimiintaas oo si volunteer ah oo bilaasha inoogu dhigayay cilmigii iyo aqoontii ay soo barteen muddadii ay baranayeen kuliyadda tababarka, waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo badan oo wanaagsan ka qaadateen cilmiga ay idin bareenna aad noqon doontaan kuwa Ilaahay ku anfaco. Qaar ka mid a macalimiinta kuliyadda tababarka JETAG ayaa dhankooda ka mahadceliyey sagootinta ay u sameeyeen ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Gambol. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iskoolka Gambol oo runtii halkan noogu sameeyey soo dhoweyn iyo furnaan wanaagsan. Macalimiinta kaleo iskoolada aadayey oo lagu qoray iskoolada kale oo ka shaqeeya JETAG qaarkoodaas wareysanay waxba ma taqaana waxa weeye horeybay xisadooda ka galeen ama galaasidooda ma taqaana waxa weeye aan la geeyey. Marka annaga waxaan nahay macalimiintii ugu wanaagsanayd ee iskoolkii ay yimaadeen kala kulmay dad ka shaqeynayay ee maamulkii oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Marka aad iyo aad baan waxa weeye uga mahadcelinaa sadhaweynta aad noo sameeyeen. Halkan waxaan u joognay muddo saddex asbuuca tababarka macalimiinta. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka caddeeyo in maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda Gambol runtii ay noo soo dhaweeyeen sidii ugu quruxda badnayd, ugu sarreysay oo qof bini'aadana loo maamuuso. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan u nimaanay barnaamijkii traininka, laakiin aan ka faa'iidnay khibrad iyo aqoon aad u sarreysa oo macalinimo. Maamulaha dugsiga sare ee Gambol Mahad Axmed Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu leeyahay baruhu. Muhiimadda baruhu leeyahay ama macalinku leeyahay, Ustaad Cabdiraxmaan Sheikh Doon baa ka hadlay oo aniga macalinkayga iyo maamulahayga kuliyadda tababarka macalimiinta ah. Runtii Ustaad Cabdiraxmaan Sheikh Doon, aniga iyo inta la midka iyo macalimiinta maanta qalin jabinaysa abaalkiisa ma gudi karo. Dadka reer Puntland macno badan buu ugu fadhiyaa. Anigu waxaan u malaynayaa muddo 10 sanadood ku dhow ama ka badan ayaan kuliyadda tababarka macalimiinta joogay. Dadka qaarkii waxay moodayaan inaan ku dhexdhexi jiray meesha aan ku dhacay bay moodayaan. Saab ma aha, 4 sanadood oo aan dhiganayay iyo 5 sano aan macalinka ahaa. Muddadaas 10 sana Cabdiraxmaan wuxuu noo ahaa marna macalin iyo maamule. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo haddii aanan macalinkayga iyo maamulahayga u mahadnaqin, dee aniga laftigayga lalay mahadnaqi maayo. Intaas kadib waxyaabihii aan ka bartay macalinka waxaa ka mid ahaa macalimiintana aan rabo inaan dardaaran uga dhigo. Macalinku markuu wax dhigayo wax badanna ma maqlo, wax badanna ma arko, dadkana waa ugu aragtay iyo dhegadheedheeri. Haddana macnaheedu waxay tahay wax kasta oo arday yiraahdo haddaa ka jawaabto waxaa dhigi kara miis. Wax walbo ishaadu aragta haddaa istiraahdo ka jawaabna xiisadii waa kaa baaqanaysa. Waana ka garaad iyo aragti dheer yahay macalinku dadka kale ee suuqa maraya. Sababtu maxay tahay? Qof kasta macalin kasta waa qof, laakiin qof kasta macalin maaha. Xirfadda macalinnimadu waa meel xirfad lagaga shaqeeyo, meel loo xamaal tago maaha. Waa sababta ay macalimiinta loo hubinayay wixii lasoo baray inay dhigi karaan, waadna aragtay inay dhigi karaan. Gudoomiyaha Guddiga Waalidiinta Dugsiga Sare ee Gambol Nabadoon Cismaan Maxamuud aw Cismaan ayaa dhankiisa xusay. Aynu ku sagootiyeyno macalimiintii tababarka halkan u timid muddada bisha ah oo ka socotay kuliyadda tababarka macalimiinta, runtii aad baan ugu faraxsannahay in macalimiintaanu ay maanta tababarka dhammaysteen, idina ay wax ka faa'iideen oo ay muddo bil ah wax idiin dhigayeen. Maantana ay ana ka tegayaan oo aynu sii sagootinayno. Waxaan leeyahay macalimiinta waxaad gudateen waajib, waajibaadkii insaan raa ka mid ah.
meeshaasaad ka sii wadaysaan haddii ilaahay idinka ka dhigo. maamulaha kuliyadda tababarka macalimiinta GTEC Cabdiraxmaan Sheekh Doona ayaa xusay inay muhiimad u leedahay ka soo qaybgalka kulankan lagu sugootinayo macalimiin ka yimid kuliyadda tababarka macalimiinta GTEC. macalimiinta loo sameeyey xafladdan waxaan leeyahay karaamo waxaa idinku filan halkaa markii laga soo gelayo waxaa soo galay maamulaha dugsiga sare, gudoomiyaha guddiga waalidiinta iyo dad kale, cidna looma saxafin. markaa soo gasheenna waa laynii saxbi. marka taas waxay muujinaysaa karaamada iyo sharafta ay leedahay macallimadu. maxamuud faysal warbaahinta dowladda garowe.